munaasabadan boqoran ee hanaanka dareecitaan si weyn loo soo gimgimaysa markana u reebanaysay sabootinta in ka badan 900 oo arday oo wax ka bartay kuliyadaha kala duwan ee wax laga dhigtay jaamacadda Goris ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid ah hoolka uu tilmaan soore magaalada Dargeysa waxaana wadajir uga soo qayb galay markana munaasabadda goobta ka ahaa mas'uuliyiin tira badan oo xukuumadda ka tirsan oo hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliland qayb ka mid ah hoggaanka asxaabta siyaasadda maamulka sare ee jaamacadda Goris waalidiinta ardaydoodu qarin jabinaysa saaka iyo sidoo kale boqolaalka arday ee saaka munaasabaddan loogu talagalay in lagu sabootiyo oo dhammaantood wejiyadooda laga dareemayay shucuur gaar ah oo ku aadan farxadda iyo reereynta ay maanta soo gunaanadayaan geedigoodii waxbarasho ee sannado badan ay soo wadeen waxaana halka barbilow ka jeediyay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa samarkana ku qudunta maraaxilkii jaamacadda Goris ay soo martay iyo sidoo kale doorka aan la ilmaami karin ee ka qaatay horumarka waxbarasho ee dalka ka jeediyay Dr. Saciid Axmed Xasan madaxweynaha jaamacadda Goris jaamacadda Goris mudan madaxweyne waxaan ka soo qaadnay sida tacliinta Soomaaliland ba dhulka looga soo qaaday meel hoose oo aan waxba jirin ardayda Goris ka soo baxdeen maanta wax qabatay wax la taaban karo aad iyo aad bay u badan yihiin maalintii halkaa nala niyad jabinayay ee nalagu lahaa ma injineering baa furi kartaan aan lahayn maxaan u furi kari weyne maxaa naga haya iyo maanta habeen iyo dharaar weyn meel wanaagsan bay maanta marayaan hambalyo ayaan leeyahay ardayda maanta qalin jabisay sidoo kale waxay guna halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga cadaaladda ee Dareel Kowcid injineer Faisal Cali Waraabe guddoomiye ku-xigeenka xisbiga xaakimka talada haya kulmiye maxamed kaayin axmed iyo sidoo kale cali cantar oo ka mid hoggaanka xisbiga mucaaradka wadani marka horeysa horta hambalyo hambalyo dhalinyarta maanta jaamacadda qalin jabisay iyo waalidkoodii u tabcay iyo dowladii gacanta ka geysatay waxa leenahay hambalyo hambalyo labadii nin ayla sharaxnaa ma joogaan meesha taa waxa ku tusisaa saanu kala duwanahay iyaguna waxa ku jira shirar qabaayil bay ku jiraan oo reeraha ku soo biiraya ardayda waxaan leenahay muddo badan badan baran ayaa soo tacabteen idinkuna iskiinumaydaa soo tabcine laba tacab baa maanta halkan idin soo gaarsiiyey waa marka ugu horeysee waa tacabka waalidiintiin su-aasha laisweydiiyey waxa weeye had iyo jeer marka la yimaado waxaa laga fekeraa in ardayga ama jaamacadda markuu ka baxo sidaad shaqaale u noqonaysaa waa meesha la rabo in iminka nolosha in ay dunka abuurtaan idinkaa la rabaa hal abuur inaad la timaadaan dalku wuxuu u baahan yahay waxbarasho waxbarasho tayo leh waxaan aad iyo aad u jeclay inuu ku dhiirigelinaya in waxbarasho tayo leh aynu samayno si aynu horumarka aynu doonayno aynu u gaadhno dhankooda waxay iguna halka hadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Xamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo dhankooda si weyn u dul istaagay aamiyadda waxbarashadu leedahay waa maalin aad u weyn oo qiimo weyn qarankeena ku leh maadaama ay intaas oo aqoon-yahan aynu maanta walqashoodii fadhino qarankan waa maalin ku weyn waxaa kaloo aynu ilaahay ugu mahadinaynaa in 15 daqiiqo ka hor uun ay sharciyooday in 2048 aqoon-yahan ay ku soo biireen jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa munaasabadda soo gunaanaday isaguna ardayda u jeediyey khudbad ku aadan waxbarashada iyo ahmiyadda ay leedahay dhanka kale kula dardaarmay inay door muuqda ka qaataan horumarka la rabo in dalkooda xilligan la gaadhsiiyo kuna ammaanay maamulka jaamacadda Goris doorka muuqda ee ka qaatayaynta waxbarashada dalka waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay inkastoo aad shahaadooyin maanta qaadateen haddana waa xaqiiqa inaad badweyntii cilmiga bilowdeen munaasabadan ayaa gunaanadkii halkaa lagu gudoonsiiyey shahaadooyin ardayda jaamacadda ka qolin jabisay isla markaana lagu sii sabootiyey tani laga soo bilaabo markii dibadda loo taagay jaamacadda Goris ayaa waxay door muuqda ka qaaday kobcinta garaadka da'yarta iyo sidoo kale
tayeynta waxbarashada dalka, taasoo si weyn arday fara badan ay xilligan uga aflaxeen si weyna looga dareemay qaybo ka mid ah waddanka. Faisal Maxamed, Aadan Faisal, FIFA TV, Caalamiga Soomaali Cable, magaalada Geysa.